kulan waxaan wanaagsan xirtaa wada naga socotaa meel walba joogtaan iyo su walba noo maqleysaan ku soo dhawaada war waxaan dalayo dibadba idin ka hayno on halkan idin ku soo gudbin doona hadii ee bayiraahdo qodobada wararkeena ugu doorano waxa kamida dagaal lagu halaagsamay oo ka socda xadka dalka Itoobiya iyo Suudaan u dhaxeeya kaasi oo u dhaxeeya labadaas dal isla markaana maalmihii ugu dambeeyay dagaal goos-goosa ay halka ku wada galayeen ciidamada dalka Suudaan iyo ciidamada dalka Itoobiya dawladda Suudaan ayadana waso Suudaan ayaa sheegtay in ay guddi xaqiijin ama suudinta labada dal u dhaxeysa xaqiijisa inay u diri doonto halkaasi kuwaasi oo ay sheegtay inay soo afjari doonaan culadda si daba dheeraanaysa ee u dhaxeysa labada wadan IBLF oo ayadana ka hadashay wada hadalada dawladda federaalka Itoobiya ay qabanqaadinayso kuwaasi oo maalmo ka hor ay shaacisay isla markaana ay sheegtay dawladda federaalku in guddi ay u qaban ay qaba guddi ay u xil saartay isla markaana guddigaasi ay ku hawlan yihiin sidii wada hadalka loo soo afjari lahaa oo loola gali lahaa ururka TPLF ama dawladda TPLF TPLF ayaa dhinaceeda ka hadashay in arrintaasi waxba ka ogeyn isla markaana wax wada tashi ah lala sameynin iyadoo xiisada hadda aad moodid inay kor u sii kacayso dawladda Eritrea ayaa si weyn uga xanaaqday arrinta ay qaban qaabinayso dawladda federaalka ee ahay wada hadal lala galo TPLF taasi oo ay ku tilmaantay TPLF inaysan xilligan mudnayn in wada hadal lala galo isla markaana TPLF horay loo wiiqay oo hadda awood ciidan iyo sidoo kale awood dhaqaale midna aysan haysanin fawaarka ayaa ku tilmaamay arrinta uu qaban qaabinayo Abiy Ahmed mid laga xumaado isla markaana xilligan aan ku habboonayn Dad Yahuuda ee sida xoogaa ku haysta daanta galbeed ee reer Falastiin ayaa xasuuqay dad in ka badan 17 qof oo reer Falastiin oo shacab ah sababta ka dambaysay iyo mas'uuliyiin sare oo dabada ka riixay arrintaasi ayaa warkeenaa si toos ah ugu faahfaahineyna Dowladda Galkacyo ee maamul goboleedka Puntland maalmihii ugu dambeeyay ba waxay marti gelinaysay weerar kala duwan oo kaga imaanayay dhinaca ururka argagixisada ee Shabaab xalay ayay weerar dabley hubaysan oo ururkaasi ka mid ah ayaa weerar ku soo qaaday mas'uuliyiin sarsare oo ku sugnaa goob lagu caweeyo isla markaana in ahaa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha gargaarka iyo sidoo kale dowladda Puntland mas'uuliyiintaasi ayaa dhaawac halis ah qaarkood ay soo gaadhay warkeena ayaan si toos ah ugu eegayna haduu eebay yiraahdo xisadda ka taagan magaalada Muqdisho ee siyaasadeed ayaa sidoo kale warkeena ku faahfaahinaynaa balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinku codsanaynaa hadii uu kusoo gaaro muuqaalka la eegsaaro aragtidaada nagu reeb qaybta commentiga mahadsan idin aan ku bilownay maalmihii ugu dambeeyay ee dagaal xoogan ayaa ka socday xadka dalka Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan kuwaasi oo Itoobiya ay ku tilmaantay inay Suudaan dandaanse ay wado isla markaana ay kusoo xadgudubtay dhul ay Itoobiya leedahay dawladda federaalka Itoobiya ayaa maalmo badan ba maalmihii la soo dhaafay ba uga digaysay Suudaan inay ka waatowdo arrimaha ay ku socdaan ciidamadeeda oo ay kala hadasho dibna ay u celiso ciidamadeeda gudaha u soo galay dalka Itoobiya dawladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in ka badan 150 kilometir in ay ciidamada Suudaan gudaha dalka Itoobiya ay u soo galeen dawladda Itoobiya dawladda Suudaan ayaa dhinaceeda beenisay arrintaasi kuna tilmaantay dhulkan in horaan ba si galdara Itoobiya ay u maamuleysay haddana ciidamada dalka Suudaan ay gacanta ku hayaan isla markaana ciidamadoodu aysan taaka Itoobiya ay leedahay aysan ku xadgudbin dagaal ayaa goos-goosa maalmihii ugu dambeeyay ka socday xadkaasi iyadoo Suudaan ay ku eedaysay dawladda Itoobiya inay weerar ciidamadooda lagu soo qaaday oo xasuuq loo geystay saraakiil sarsare dawladda Itoobiya ayaa dhinaceedana ku sheegtay arrintaasi iyo dhimashada 12 askari oo lagu dilay hal meel oo ka tirsanaa ciidamada Suudaan in ay gudaha dalka Itoobiya falal argagixisnimo ay ka sameeyeen kuwaasina ciidamada Itoobiya ay amar u haystaan wax walba oo amniga khalkhal gelinaya in gacan bir lagu qabto dagaalada ayaa saaka si toos ah u bilowday dagaal lagu hoobtay isla markaana wali aan lagu kala adkaanin ayaa ka socda xadka labada dal u dhaxeeya taasi oo la sheegay in markii hore ciidamada Suudaan ay soo qaadeen kuwaasi oo argoosi uu doonayay inay ka argoostaan ciidamada dalka Itoobiya oo maalmihii la soo dhaafay weerar gaadma ah ku dilay ciidamo ka tirsan dalka Suudaan dagaalka wali waa uu socdaa walina laguma kala adkaanin wararkeena dambe ayaana si toos ah ugu faahfaahinaynaa dawladda South Sudan ee ka go'day dalka Suudaan ayaa sheegtay inay guddi xaqiiqo raadinay isla markaana xaqiijin doona xadka labada dal ay leeyihiin loo diri doono xadkaasi wuxuuna lagu sheegay in arrintaasi looga guleeyay in la soo afjaro colaadda si huraysa ee u dhaxaysa dalka Suudaan iyo dalka Itoobiya ku xigeenka Suudaan ayaa xaqiijiyay inay guddigaasi sida ugu dhaqsiya badan ay gali doonaan isla markaana uu sheegay inay saameyn ku yeelatay nolosha iyo sidoo kale dalka xasiloonida dalka South Sudan wuxuuna sidoo kale sheegay in dagaalka halkaasi ka socda South Sudan uusan wax hadana ugu jirin isla markaana loo baahan yahay sidii lagu soo afjari lahaa colaadda ka taagan labadaasi dal guddigan ayaa la xaqiijinayaa in ay bixi doonaan saacadaha soo socda isla markaana ay gaari doonaan dalka Itoobiya iyagoo u kurgalahaya
xadka labada dal ay ku maraysan yihiin ee ciidamadu hadda ay isku dagaalayaan. South Sudan ayaa sheegtay inay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa colaadan sii daba dheeraanaysa ee u dhaxaysa labadaasi dal, iyagoo uga gol leh ama ay sheegeen inay uga gol leeyihiin sidii xasilooni looga dhalin lahaa geeska Afrika, isla markaana colaadaha loo soo afjari lahaa sii daba dheeraanaya ee Afrika u dhaxaysa. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda waxay sheegtay inay wadahadallada DPLF ay la galayso sida uu dhaqsiyaha badan lagu soo afjarahayo sidii loo soo afjari lahaa ama loo soo gabagabayn lahaaba dagaalka TPLF iyo dowladda federaalka u dhaxaysa. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay TPLF oo kaliya ay la galayso wadahadallada, isla markaana ururada kaleeto ama jabhadaha kale ee ka dagaalama dalka Ethiopia lagu soo afjari doono dagaal. Maalin ka hor ayaa ahayd markay dowladda federaalka Ethiopia ay shaacisay in jabhada xoreynta Oromia lasoo afjaray oo la wiiqay awooddoodii, isla markaana ay sheegtay in aysan hadda wax awooda lahayn oo dhul aad u tiro badan gacanta lagaga dhigay. Jabhada xoreynta Oromia fayeenu hadla ayaa sheegay arrintaasi oo ku tilmaamay mid waxba kaba jiraan, isla markaana sheegay in dowladda federaalku aysan wax gooba aysan qabsanin. Hase ahaatee, isbacsiga iyo sidoo kaleto isburinta hadallada kulkulul ee hawada la isku marinayo ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba kusoo badanaysay dalka Ethiopia. Dowladda federaalkase waxaa ka go'an sidii wadahadal toos ah loola geli lahaa TPLF, kuwaasi oo iyadana TPLF dhinaceeda ay sheegtay inaysan wax diyaara u ahayn wax wadahadal ah, isla markaana wadatashi aan lagala samaynin in wadahadal lala geli karo dowladda federaalka Ethiopia ama ay la geli karaan dowladda federaalka Ethiopia. Afhayeenu hadlay TPLF ayaa sheegay inaysan wax wadahadal loo sheegin, isla markaana aysan ka warqabin wadahadalladan dowladda federaalka ay sheegayso iyo guddigan ay iyadu soo dirtay, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inaysan hadda diyaar u ahayn wax wadahadal dowladda federaalka inay la gasho, isla markaana iyagu ay isku filan yihiin oo dhinac dagaal iyo sidoo kale dhinac dhaqaalaba ay tigreegu isku filan yihiin. Guddiga hordhaca uu ah wadahadallada ee ay dowladda federaalka Ethiopia u qabatay ee wadahadallada la galayo TPLF ama jabhadda Tigreega ayaa iyagu sheegay in ay hadallo hordhaca ama wada xiriir hordhaca ay la sameeyeen mas-uuliyiinta sare ee Tigreega. Hase ahaatee, wax qodoba oo lagu heshiiyey ma aysan sheegin kadib markii Tigreegu ay sheegeen inaan waxba wada tashi aan lala sameynin oo aysan waxba ka warar qabin. Tigreega ayaa dhinacooda sheegay inaysan iyagu doonaynin wax wada hadal inay la galaan inta Abiy Axmed uu xukunka haysto, kaasi oo ay ku tilmaameen inaysan wax wada hadala ama heshiisa aan la geli karin ilaa uu xilka ka dego ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo iyadana xiisadda kor u sii qaadaysa, isla markaana ka dhigaysa inaan wax wada hadala aysan bilaaban karin. Xiisadda Tigreega iyo dowladda federaalkana ay kor u sii kacayso. Dhinaca kalena, dowladda Eritrea ayaa ka hadashay wadahadallada dowladda federaalku ay qaban qaabinayso ee ay doonayso inay wadahadal kula gasho jabhadda Tigreega, taasi oo ay ku tilmaameen in aan xilligan loo baahnayn wadahadal in lala galo Tigreega maadaama awooddoodii dhanna la wiiqay oo dhaqaalena aysan haysanin. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay oo warbaahinta dalkaasi ee localka la hadlayay in aysan mudnayn Tigreega in wax wadahadal lala furo, sababtoo ah buu yidhi Tigreega awood dhaqaale iyo awood ciidan iyo awood hubeed midna ma laha. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in awoodihii arrimaha dibadda laga soo xulay, isla markaana hadda loo baahnaa in gebi ahaanba lasoo tirtiro oo wax wadahadala aan lala gelin. Oo fawaarka ayaa sheegay in Tigree aysan xilligan loo baahnayn in lasoo celiyo oo la tuso inay awood leeyihiin oo wadahadal lala furo, taasi oo uu ku tilmaamay in loo baahnaa in gebi ahaanba laga takhalluso oo dagaalo horle lagu qaado oo lasoo afjaro, taasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka diiday, isla markaana uu sheegay inaan dagaal lagu soo afjari karin Tigreega, isla markaana loo baahan yahay in wadahadal siyaasadeed lala galo oo awood qaybsi loo ogolaado si loo soo afjaro colaadda Tigreega iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Ethiopia. Hase ahaatee, wadahadallada lala galayo Tigreega ayaa iyagana saaxadda ka saarahaya in jabhadaha kale ee ka dagaalama dalka Ethiopia dagaal lagula sii jirahayo oo ayagu wax wadahadala uusan u furnayn. Jabhada xoreynta Oromia oo hadda ugu badan ama ugu cadcadba ayaa dowladda federaalka Ethiopia dagaal xoogan ay kula jirtaa, taasi oo uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in la wiiqay isla markaana aan loo baahnayn wax wadahadala in lala galo jabhadaha kale, wuxuuna sheegay in ay ciidamadu soo afjari doonaan ku jabhadaha kaleeto oo wax wadahadala aan lala furaynin. Tigreega ayuu sheegay oo kaliya in wadahadal lala furahayo isla markaana loo ogol yahay saami qaybsa siyaasadeed oo dib loo soo celinayo isla si ay loo badbaadiyo, buu yidhi. Shacabka Tigreega ee labada sane dhibaatadu ay saameysay, isla markaana aan haysanin wax dowlada ama maamul dowladeed oo agabyadii loo baahnaa ee asaasiga ah gaarsiiya.
ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa u muuqda in uu tikri doonayo inuu soo celiyo hase ahaatee uusan doonaynin jabhadaha kaleeto in iyo sidoo kale asxaabta kale ee xisbiyada kale ee mucaaradka ee ka mid tahay jabhadii hore uga dagaalami jirtay dawladda deegaanka Soomaalida ee on alif inaan wax wada hadalaa iyagu la fureynin oo dagaal lagu soo afjari doono xalay weerar lagu soo qaalay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland kuwaasi oo joogay baaleedi magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland mas'uul sare oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta weerarka lagu soo qaaday ayaa dhaawac halis ah halkaasii uu ka soo gaaray maalmihii ugu dambeeyay ba ururka argagixisada shabaab ayaa weerar ku soo qaaday magaalada Galkacyo iyo dhamaanba gobolka Mudug halkaasii oo loo soo yahay inay ka dhadhaqaan ururka Daacish ee argagixisada mas'uuliyiin sare oo ka mid ahaa ilmi Cali oo dhaawacda uu ka soo gaaray weerarka ay xalay dabladeedaasi argagixisada ay ku soo qaadeen mas'uulinta ayaa noqonaya in weerar maalmihii ugu dambeeyay ba ururadaasi ay ka geysanayeen magaalada Galkacyo magaalada Galkacyo loo soo yahay in ay ururadaasi goonyaheeda ka dagaalamaan isla markaana ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka ama maamul goboleedka Puntland ayaa marti gelinaysay bilihii ugu dambeeyay ba weerar kala duwan oo kaga imaanayay dhinaca argagixisada maalinka hore ayay ahayd markii mas'uuliyiin sare oo xukun dil ah ku xukunaa isla markaana ururka argagixisada wakiilo uga ahaa magaalada Galkacyo ay ka baxsadeen xabsi ay ku jireen saldhig weyn ama saldhigga cirka ee ciidamada Puntland ayaa ay ku xidhnaayeen mas'uuliyiintani iyagoo la garan waayay sababta ka dambeysay inay ka baxsadaan maamulka Puntland ayaa u xilsaaray guddi baaritaan ku sameynaya sababta ka dambeysay inay ka baxsadaan xabsiga walow ila xogogaalyaha ay sheegayaan in dadkaasi aysan baxsanin oo si caadi ah loo sii daayay maalmihii ugu dambeeyayba waxaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay sababta mas'uuliyiinta sare ee dilka ku xukunaa isla markaana dhibaatada iyo amni darrada ka abuurayay magaalada Galkacyo looga sii daayay xabsigaasi iyadoo hadda guddigu ay ku hawlan yihiin sidii xaqiiqo looga heli lahaa ama war xaqiiqo ah looga heli lahaa sababta ka dambeysay inay ka baxsadaan xabsiga mas'uuliyiintaasi in ka badan 12 qof oo rayada ayaa lagu xasuuqay daanta galbeed ee ciidamada Israa'iil ama ciidamada Yuhuudu ay sida xoogaa uga haystaan shacabka reer Falastiin. Shacabka reer Falastiin ayaa sanadihii ugu dambeeyay ba marti gelinaya weerar kaga imaanaya dhinaca ciidamada Yuhuuda iyagoo si ula kaca u tooganaya shacabka ama dadka rayidka. Dadkaasi ayaa la sheegay 12 kaasi qof inay dhalinyaro u badan yihiin. Ayna si ula kaca oo si toos ah aan dhahnay ayay ciidamada Israa'iil ugu toogteen halkaasi sanadihii ugu dambeeyayba waxay la kulmayeen shacabka reer Falastiin ee dibanaha u ah ciidamada Yuhuuda weeraro iyo sidoo kale toogashooyin toos ah oo isdaba jooga oo maalinba maalinta ka dambeysa ku soo badanaysa waxaa si xoog leh looga farakiciyay dhulkoodii ay deganaayeen oo hadda la dajiyay dad Yuhuuda oo laga soo ururiyay dunida daafaheeda kala duwan halkaasi oo wax caalamka taageerana ay ka haysanin ama wax gargaara aan ka soo gaadhaynin isla markaana shacabku oo ay si istaba jooga mudaharaadyo nabdoon ay u sameynayeen iyadoo ciidamada Yuhuudu xilli walba oo ciidamada oo shacabku ay mudaharaadaan ay toogasho u geysanayaan in ka badan intaasi hadda aan horay u soo sheegnay shacabka reer Falastiin ayaa marti gelinaya weerarada tooska dilalka iyo sidoo kale ta sumaynta iyo xabsiyada loo taxabo tani iyo intii soonka Ramadaankii uu dhamaaday oo hadda ka soo wareegtay 3 bilood waxaa la xaqiijiyay in xabsiga loo taxaabay in ka badan 12,000 oo rayada halkaasii oo lagu soo xaqiijiyay hay'ada iyagu u dhadhaqaaqa xuquuqda ama xaqiijinta dadka aan xukunayn ama sida bilaashka xabsiyada loo geeyo hay'adaasi ayaa sheegtay in ka badan 12 qof oo rayada ay xabsiyada ugu jiraan ciidamada Israa'iil oo shacab oo reer Falastiin waxayna arrintaasi ku tilmaantay dadkaasi inaan intooda badan aan la geynin wax maxkamada isla markaana ay xabsiyada si bilaasha ay iskaga jiraan ciqaab badanna ay qaarkood kala kulmayaan ciidamada asluubta ee waardeynaya xabsiyada Israa'iil balse daawadayaal haddii uu kusoo gaadho muuqaalka aanu ducayno walaaladeena reer Falastiin ilaahay inuu ka dulqaado ciidamadan Yuhuuda ee sida xoogga ciqaabta badan ku haya sanada aad u tira badan isla markaana ka barakicinaya dhulkooda gabdhahooda kufsanaya ee dilaya ee tooganaya ee waxa wadana aysan haysanin wax caalamka taageerana aysan ka haysanin aanu ducayno ilaahay inuu muslimiintaasi dhibaatada uu ka dulqaado in la aqbalo ayaa laga yaabaa oo Yuhuuda ilaahay inuu jabiyo ayaa laga yaabaa ee usoo wada duceeya oo dhammaantii aragtidiina iyo sidoo kaleeto noogu reeba qaybta komantiga isla markaana ducadiina kusoo qora qaybta komantiga ilaahay inuu dhibaatadaasi uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka dulqaado waad ogeydeen shalayto in sacuudiga uu ka qaaday xayiraadihii uu Yuhuuda horey u saaray diyaaradahoodana uu sheegay inay mar waliba kasoo degi karaan magaalada Riyaad ee caasimada